بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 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 aan maal nohash and meeder testi ad maqab meesi kare en sida anagu niraay igana hal u leeyin marka waxay taagin soon or later hasheno mardo ama marder waqti dow ama waqti der hasheno waxay ka cabi doonta rirsi ama badda ay ka cabi doonta alaashan waxa loo socdaa waa rirsi waa badda Soomaaliya waxa loo socdaa berbere waxa loo socdaa een maxal dhahay een boosaaso waxa loo socdaa een meesha meel kasto rirsi marto Soomaali ku taalo een Saylac oo ah target code ugu weyn oo kale Soomaalida marka marxi ka tiri Soomaalida ayaa ka falcelisay aan isla aragno horta comedyska ay ka sameeyeen Soomaalida intay u daadatay Soomaali ma hadal wax uga qaadahe waa kan ayay Salmaan waa abu wariye weyn oo la yaqaan caana Salmaan Jamal Saciid ayaa wuxuu yiri And do you know this lion? Matagana libaha Muhammad Siyad Barre oo soo dhigay sawirka Muhammad Siyad Barre ayuu soo dhigay markaas wuxuu ku yiri Do you know this lion? The man who taught you how to eat the man who taught you to eat raw meat. Ninki idin baray waayo yiri sida hilibka ciirinka loo cuno. Asaga ma aheen laakiin wili waa ku sii haynaa. Waa asaga aan baran leena laakiin asaga ma aheen sidaan ogsoonahay wuxuu ahaa Ahmed Guri ayuu ahaa. Ninki guryooda ka qaxiyay okay red sea Soomaalida comments keedan eegayna harto waxa comment ay ka bixiyo dhan 198 waa Soomaali and waxa loo soo qoraynta good dream day aan waa iska english jacber laakiin wuxuu leeyahay qofkaani waxaad haysataa ama aad riyoonaysa riyo maalmeed ayaa riyoonaysa haliri enjoy day dream hurdadaada riyo maalmeedkaaga كراحي سؤال هذا إن شيمان وقاس شمسية ما قاعد نواسع مالنا. Okay, daydream we know what you want and هرت هذا ريال محمد كذا كراحي ريال محمد يقول بحين بوحي أنا وعيك سوق هذا وح أنا وحبه هين ريال محمد only قف كم فيريا dream only وح وري أو كذي وح كسو ناس عدانا ملا عليه كي يقدرنا ninka ugu ruudsana ninkaanu ahaa waxaa la yiraahdaa Nasri Junior la yiraahdaa wuxuu yiri good morning subax wanaagsan ma kacdeen hordadii maga kacdeen Ethiopiankiyo maga kacdeen Ethiopiankiyo hordadii taagiin enjoy daily dream Soomaalida English chapbre waxay uga qaadeen nafta day dream and keep dreaming my Red Sea Eritrea God bless علشان Eritreanka ayaguna meeshooda kasoo galay waxay leeyihiin Eritrea anaga iska leh idin mana ogolin enjoy daily dream dreaming keep dreaming dream bro keep dreaming day dream qofka maxuu dhahay day dreaming Ethiopia forget west region that UK has give you we don't forget airland and people علشان ما أنا هالمامينو ليه إيطاليا ود لوكي إيطاليا إنجليزكو إنسيي الصومالي ده ها قبل كصوماليات ما أنا هالمامين and وجاها تذكرنا يدلك على نجاح إنسان أنت ما أنا هالمامين okay comments كأدي وفر بدين لكن سيادة أنت كارك إنسان والله بقول إيو أف لو كوني أفر بقوله comment واحد منكو على نازك وسيو دخلنا few more comments Soomaalida walaal bilaawad imtixaan waxba ma heystaan calaashan page-ku muxuu heystaa horta page-ki likes kisan fiirineyna iyo dadka ku xiran dadka ku xiran ba waxa waayaba followers-ku waa 5000 iyo 100 qof ayaa ku xiran page-ku page xitaa ma aan waxaan maleynaa account caadi xitaa inuu iska yahay laakiin comment maxaa ka bixisay 2400 qof oo Soomaaliya ayaa kaba hal maray een kan waa hadana soo dhigeen my red sea sheekadaani soo dhigeen hadana
calanka Itoobiya waa wadan kale un wadan aan macnaa maxaa la Itoobiya ahayn Soomaaliyan ahayn meel kalena ahayn ayaa qof Itoobiyaan iska baashaala sawirkiisa soo qaaday markaas wuxuu taagin my red sea slogan kana waayadan socda oo liira my red sea oo Itoobiyaanku ay ku waalan yihiin Mawlid Deko wuxuu dhahay Soomaaliya is the African lions and Ethiopians and Ethiopians is the African dogs. هويدي إنك تكو حياة نيجان والله بلا قطر وين they dreaming my neighbors and keep dreaming my neighbors and yeah keep dreaming you can wish no problem علشان وا اسكهمي كرتا اسكهمي okay my red sea كلها الله okay the only way you can get red sea is daydream bro inaad ku riyootaan una waalanahay red sea aan anagu iska leenahay inaad dhahdiin moogiye si kale kuma helaysiin ninka isaga haysoo sawiran tana oo dhinac u socda luiso dhinac u socdaan maahane dhinac kale uu magaciisa madaxiisa u sii jeedaa waa qolooyin kale waxa waaye waa qolooyinka waa waxa waaye magac iyo farta saaka arkaysaan waa eritreyaanka waxaan wax kale u arkaa ninka meel kale u jeedaa oo dadku aysan arkinba abi axmed waa mugti okay maxaa dhan don't forget this hero he's still alive close brother yeah okay this it's mine okay qofkaana wuxuu soo qoray soomaali soo qoray macnaha maxaa lahay markab badda ku jira dad soomaaliyeedu soo dhaweynaya calankii wataa aniga iska loo yiri fartuun cabdiraxmaan wallaahi maanta kama daalin akhrinteeda waa akhrinayay maantana marka waxaan jeclaystiina in la wadaago adinkana waa akhri kartiin soomaalidu waxay ku dhigaysa waxaa la yihahdaa shagar city aa la yihahdaa horta videos kale ma soo dhiganaan fiirino iyo pictures kale ha sheekadan fiiraadi calanka Itoobiya waxaa lagu dhejiyey bad caalami ahaa lagu dhejiyey markaasa waxaa la dhihi rahaa my red sea kulli afkooday ku qoreen I don't know laakiin dad soomaalida fahmaya waxay dhaheen this is a dream but not reality tani waa riyo laakiin xaqiiqda dhabta ah maaha day dream ayaa lagu soo qoray laba qofka soomaaliya ayaaba calashaan ka falcelisay sawirka oo dhanba aya maxay kala soo dhigeen aragnesk lek shagar city a support will benefit entire region okay general b ahmed okay general kina usle waraadin ina sawirada kale soo dhigaan okay mid aan waxaan ma dhahayaan arkay my red nile dowday wabiga nile la leeyahayne my real nail ku soo qorto dhe meesha okay so here intaan ka baarayna sig ashaan waxla soo dhigdhigaa yeah here maxay ku soo qoray horta my red sea kan kusoo qorta kana leedihin adinka mugta kana waayadan suudaan oo macnaha maxaa la qalqal galay aad ka faa'iidaysataan my red sea kusoo qorta isagaas ka leedihin okay ada calanka soomaahan oo Egypt aagal soo ma digin laakiin comment discuss ayaa arrinta iga yaabshay arti comment discuss aan sii fiirinayna suu hashu dhirta way soo dhigteen xitaagiin hasha meeshaani ka cabbi doonta walle waa riyoonaysiin okay we have an red sea we are red blood country okay go ahead والله واي غسل سين سومال دو أتكاتي غالي تاغيني can you remember 1977 where is located حقيقو تالا مدى ير حقيقو تالا حقيقو تالا رب سيدينا حقيقو تالا اوكي رب سيدينا ماشي كو تالا الربا اوكي دريمر قفريونا يا تال ليري سوماليا او سومالي ويني دا لو سو سوري oo NFD iyo Soomaalidi in macnaha maxaa lahay
soomaali galbeed iyo wixii dhan ay ku jiraan waa looga nixinaa mala ay qofkan fiiraadiga this is your Ethiopia please you have to respect the border okay waa taariikh okay ogadeenia waa jalka dabiiciga ah ee Soomaaliya waa dhulka dabiiciga ah ee Soomaaliya xoog aan maanta dib ugu guuleysano ma haysto waxaanse shaki igaga jirin in caruurteedu ay berri ku guuleysan doonaan maxamed siyaad barra sidaas yiri wuxuu yiri ogadeenia waa dhulka dabiiciga ah ee Soomaaliya xoog aan maanta dib ugu guuleysto ma haysto waxaanse shaki igaga jirin in caruurteeda ay berri ku guuleysan doonto yaa hadalkaas la mid waxa yiri abiy axmed wuxuu yiri Ethiopia waxay xaq u leedahay inay bad hesho berri ama maanta inaan ku xoog iyo macnaha maxaa la lahay si aan maanta ugu guuleysano ma jeedo laakiin caruurteedu inay ku guuleysan doonaan ayaan hubaa marka waa war in macnaha maxaa la lahay warkaas la mid ah halkaasuuba kasoo koobiyeyba ilaa ninka abiy axmed ilaa wixiisa waa koobi maba ogeyn baa annaga soomaalida ayagaaba laba kala ah wallaahi calsha maxaa can't get it come get it oh my god reer jabuuti calanka jabuuti ningu soo dhigtaa wuxuu yihi kaalay oo qaado haddii aad adigu reer sii leedahay come get it al yihi kaalay qaado your dream is very good but does not make you somali waxaa la yihi reer sii anaga iskala u jeeda calashaan daa soomaalinah and waad ku riyoon kartaa riyadaadu way fiican tahay laakiin kama dhigaysa riyadaadu soomaali kama dhigaysa ila soomaali iskale how about egypt and somali and sudan alle kawarna alle egypt iyo sudan bal ayaga xaalkooda ku soo kala baxdeen wabiga nile okay badiina waa tan alle rersi ethiopia rersi my dream ethiopia rersi diina waa kan alle xogo khamriya ninka meesha baalka jaalaha ugu jira calanka ethiopia iyo wasaqdeedii halkaa waayaa la yiri wixiina green sea halkaa jooga alla adinka wax dhintaa tihiin ninkaan kan usoo sawiray wuxuu u jeeda maqaanaad sawirkaas wuxuu ka turjumaya ma fahmaye jira ninaa ka jawaabi aan fiirinayso muxuu yiri dream never be possible alshaan riyadaani macquul maa bowe inaa idinkaba idin leenahay moogtiin miya adinka alle ka sokow adinkaba inaan adig bowe inaan adinkaba adinka idin anigu idin leenahay moogtiin miya okay keep dreaming about it respect Eritrea that's my advice for you okay Eritreanka xitaa wax yar ugu jira laakiin intooda badan dadku waa Soomaali can you remember in 1977 I'm Somali ayri ninkan okay balanka maxamed siyaad barra nafta looga qaaday maxamed siyaad barra nafta looga qaaday waa lagu cabsiinayaa ethiopianka runtii adigu cabsadaa ninkaas and you can dream as much as you want we all know how to chase for cats sida yaan yuraa loo cerisado ama loo bursado waa naqaan u taagayaa ninkan okay waa isla go goyna waa kan reer jabuuti waay malik aa layidhaha waan isla go goyna anka iyo idinka annaga iyo idinka ujeedaa ama saaxir soo dira ama dhaha dir baan isla nahay kolley baddaas waa idinka xaaraan wallaahi soo socda sarabtii sameeya layidhi ama sicir soo dirsada ama waa isla googoyna layidhi kor iyo hoosba you will wake up to the reality you have to arrive Red Sea and we'll know what to do don't forget to remember 1977 okay you will get a social contract by sea but you get things by force let's respect each other oh no I don't think so okay you can remember in 1977 I'm Somalilander yes Somali waxaa doonta ahaawo
هدي بقف كصومالي هاد وحا مهمة صومالي نمد كوت ودنكم عندما مال جبوتي أهاو ماشي عربتك سجيد لكن صومالي نمو مبانا نوغو إثيوبيا وهرتي كنا غريت إثيوبيا والريتان وحاوة وقشن كودي غداف أوكي صومالي إنان بدا لين هاي وي أغيهين أنغانا وان أغنى هاي إنان أنغا أوكلية لين هاي استجيع يالي دينك والن حوك وحلوغا خادي كرم بجرتي والله step by step مرارك خار وحادي عكرت إن وحاجة تتيب لوغسو لغاقا قاط guys don't forget my banishment Mr. Banishment ننكي عقاب جرا موغانين وليه علما مننا okay Donald Trump I see that the fifth killing will be the hand of Somalia. Okay, I'll show you that. Wa Ethiopia hulay wa 50 killing. I'm killing Kishanat. Okay, Addis Ababa, the second capital city of Greater Somalia coming soon. Shan wa let's go gale wallah. Ninka asaga ay soo celiyana dana. Ninka aad muxuu ninka sidoo u qos leeg. Yeah. والله بالله تروح لو غسلوين كوان عنك حد محوجي ذا I don't understand كبتي ذا إذن كرون ميا خالد إسماعيل محوجي ذا ما أنا فاهم لانية كبتي ذا إذن كفي عن ميا إثيوبيا ذا كبواي ميا محوجي ذا I don't understand قف كيف فهمون نو شك إثيوبيا كبتي ذا كرونا فهماني okay oh is this the river Nile maybe it will turn to Red Sea for you and ninkan wuxuu leeyahay kan Red Sea waxaa laga yaabaa in ay badacas idin noqoto bad weyn idin noqoto oo ilaahay idin ballaariyo oo idin weyneeyo marka ayada suugta way we will build the great nation by including Eritrea Somalia habashidan way riyoonayaan balan waxaa inaad Ethiopian shalaya shalaya in Ethiopian ka shalaya ujida the Red Sea belonged to Somalia happy dreaming day okay khafkaanna Somalia soo sawray oo alshan calanka Somalia isagoo wata in markab calanka Somalia wata en waa wax kamida sheekooyinkan dirta iyo wax laga sheekeynay en harto ma ogtiin Eritreanku illa haddii inay xusaan October 21 alshan markii Maxamed Siyaad Barwada qabsaday ويحسان إلا هاد أكتوبر ويحسان هذا أكتين هذي كلابا سوماريد إريتريانكو وحبادن آثار بادن سوماريد إيسان هينيني إريتريانكو سوماريد كهايان ويحسان إن لقيا بإنو نين كان يوالي سوماريد حيلي أسوق الشيء يكو أكادون تو لكن سوماريد وحبادن يكحستا إريتريانكو سوماريد آذي وجعليهن don't rush guys وحالي قال ميدو إتوبيان آدامنا إتوبيا will definitely own the seashore in about 10,000 years when the crack stretching from Kenya passing through Ethiopia and Somalia creating big Iceland marke badu soo jeexdo ninkaan Ethiopia Kenya iyo Somalia marke badu soo jeexdo oo biyo idin ku yimaada marka sad bad aad helaysiin oo yiri bad adinku haystid jinina sugta badina sugta 10,000 years marke laga joogo okay inuu kaga nafiso mushkiladda Ethiopia ka taagan darteed miyu dagaal gees ka xilligan miin bida Abi Ahmed u sheegay Abi Ahmed inuu kaga nasto dhibaatada ke Ethiopia ka isa ayuu calaashan rabaa u dhay qoloyinki one day our camel drink the red sea waxaan u jeedina Soomaalida u maleysiin oo waxaan soo dhaawaa oromada waa isku magac uun mugti magacyadu waa isku eegiin oromada iyo Soomaalida marka dadka qaar oo Soomaaliha u maleenina qofka uu duceysanaa fiiri waa Ethiopian with God everything is possible taagin ilaahay agtiisa wax walba waa ka macquul ayuu taagin yahay ninka kane qofkan aad Soomaaligu ma leedahay dadka qaar waxa leeyeen waa Soomaali mugti Soomaali ma aha ninka maxaa ninka qald waa Ethiopian caadiya guli gubanimo ah
وريها وا صومالي اسكول تعلين يتيديس وطه او شيل اركان وا صومالي مسوا الحنو صومالي كوالاي شيل قف صومالي و اتوبيان لطوبا نقولي ماركي إنا لله وإنا إليه راجعون وبفعشره ما علشان حديث تا عديلة تا وكلن كشنادي وجيجيكان كسو جيدا وعادا شيء لذا تا ولي صوماليا تاهي ولي صوماليا دو حلقة يبسكر تا don't give up your dreams on your dreams don't give up on your dreams keep sleeping حدا كعدين اللي ريالة تيجي يهرنتي كعيسين توبيان وموت والله أنا أسك آخر يا إسكوان ما بدي كرامي أنا آخري إلا كمبيوتر كدب كيس كده والله آخري كرام سيد الله قال ده الله كبار الدول مري so great Somalia okay تدكوا عقب سينا محمد زياد بري والنما يا صافيري عدين كنا وكمان تيسكي نقصو درع وصع عاية أنا هذا إنك ترى سب محمد أرت okay dream تدكي هرتو وحيبا نفتو وقادين با نفتو وحيبا وقادين keep dreaming please take sail aboard and all Somalian region oh shit I don't want to read that one سياد بره with this man okay مرقا عدين كانو كسو أركا هلا قرينينا فيديوغا بيج كاو لا قرينينا لكن بيج كان ماذا كمان تكبحيا And okay, come get it. I need key on Kutaramut. Come get it. Come get it, Ninki or Red Chibuti. Ayan Alshan. I know Udara. Come get it. Okay, but as I have a big guess, I remain and so Imada, I think I'm a Kabal Lamara. Soomaalidi aan iyo horta si loo naarid karay oo macnaa maxaa la isa fiican een loo soo tabiyey ma qaane Saki bin Haaji iyo u sheego dhaha ragaan wax ka qabta dhaha ragaas ay qaanisida baasha si fiican ee looga sawirame qayb aan idaafay assalaamu alaykum